maxaynu ku ogaan karnaa xadhigga iyo maamuuska xayuubinta loo qorsheynayo xildhibaan maxamed abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee somalilan kaasi oo ay xeer ilaalintu ku soo oogtay dembiyo waaweyn oo qaranka lafjab ku ah iyo inuu la shaqeeyo dalal shisheey iyadoo ay weheliyaan laba mudane oo kale oo ka tirsan golaha sharci dejinta ee somalilan ayaa xildhibaankani ku eedeysan yahay falal ka soo horjeeda shaqadii loo igmaday kuwaasi oo uu ka fuliyey jabuuti haddaba sharciga somalilan ma ogol yahay in maamuuska xayuubin lagu sameeyo maxayse yihiin shuruudaha ku xidhani warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi golaha wakiilada ee somalilan oo ah 28 mudane oo shacabka somalilan metela ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laga dayrinayay howlqabadkooda iyo sida ay daacadda ugu yihiin qaranka ay u dhaarteen waxaana arrinta sii fogeeyey aragtida mucaaradnimada oo ay reer somalilan ka fahansan yihiin khalad iyadoo aan loo diidanayn siyaasiga ama qofka shacabka ahi inuu wax dhaliilo ayaa dhaliishu waxa ay leedahay balse tilmaanta xukuumadda iyo khaladaadka qofku uu arkaayo markaasi ayaa waxaa jira meel ay ku dhammaadaan dhowaan unbay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in xeer ilaalinta somalilan ay 3 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada maamuuska xayuubin ku samaynayso iyadoo ku heshay dembiyo waaweyn oo qaran dumisnimo ah wararka ayaa intaasi ku daraayey in xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan ay dalalka deriska ahi ku leeyihiin xubno firfircoon oo iyaga daacad u ah kuwaasi oo qalad iyo saxba ka soo horjeeda somalilan oo ah qaranka ay u dhaarteen oo shacabkiisa ku metelaan golaha wakiilada oo ah rukun caawima dowladnimada iyo kala dambaynta ay somalilan ku naaluunaysay muddada 33 sannadooda warbaahinta xogogaal ayaa ila wareedyo hoose oo ay heshay waxa ay sheegayaan in xildhibaan maxamed abiib uu kow ka yahay mudaneyaasha ay xeer ilaalintu dacwadda ka gudbisay kuna heshay dembiyada waaweyn ee qaranka somalilan lidiga ku ah kuwaasi oo dastuurku uu jidaynayo in maamuuska xayuubin lagu sameeyo markaasi kadibna lagala xisaabtamo dembiga ay qaranka ka galeen xildhibaan maxamed abiib oo laga soo doorto gobolka awdal ayaa waxaa lagu haystaa 3 dembi oo waaweyn sida ila wareedyo hoose ay warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen eedeymahan ayaa ah haddii ay xeer ilaalintu ku hesho kuwa uu ku waayi karo xilkiisa xabsi dheerna u horseedi kara marka la eego shuruucda somalilan iyo sida ay ugu adag tahay cid kasta uu ka soo horjeeda calanka tawxiidka leh waajibaadka la marinayo dembiga koowaad ee lagu eedeynayo xildhibaan maxamed abiib ayaa ah markii uu tegey waddanka jabuuti oo uu kulan la yeeshay safiirka waddanka soomaaliya isaga oo galay safaaradda waddankaasi inkasta oo aanay warbaahinta xogogaal ogaanin qodobadii ay ka wada hadleen hase yeeshee waa dembi weyn oo uu ku waayi karo xilka uu haatan ka hayo somalilan lambar 2 markii uu soo ifbaxay khilaafka cirka isku shareeray ee jabuuti iyo somalilan ayaa waxa uu muujiyey inuu yahay shakhsiyaadka daacadda u ah madaxweyne ismaaciil cumar geelle weliba waxa uu si weyn u dhaliilay xukuumadda somalilan ee haatan talada haysa marka shuruucda caalamka la eegona qofka shicibka ah ayaanay u bannaanayn waddankiisa iyo waddan kale inuu dhex u noqdo isaguna waxa uu ka tirsan yahay golaha wakiilada oo waa mas-uul ay shacabkiisii u igmadeen shaqo qaran tanina waa mid kale oo sababi karta in maamuuska xayuubin lagu sameeyo oo lagula xisaabtamo dembiyadaasi uu sameeyey intii uu xildhibaanka ahaa lambar 3 isagoo ah xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan ayuu had iyo jeerba waxa uu ku howlan yahay kicin dadweyne iyo koruqaadidda qabyaaladda waxa uu ka mid yahay xildhibaanada had iyo jeerba warbaahinta la hadla hadalladiisa ayaa ah kuwa aan meel la dhaafin oo xataa ay ka soo cawdeen shirkadaha ganacsiga ee somalilan dembiyadan lagu eedeynayo ayaa ah dhammaantood kuwa waasiin kara masabka uu somalilan ka leeyahay iyada oo ururka uu ka tirsan yahay iyo xildhibaanada daacadda u ahi ay haatan ku dadaalayaan sidii ay uga badbaadin lahaayeen dembiyadan uu ku eedeysan yahay mudanahan ka tirsan golaha wakiilada ah ee somalilan xildhibaan abiib ayaa la filayaa inuu ka hadlo dembiyada lagu eedeynayo iyo tallaabada ay ka qaadayso xeer ilaalintu hase yeeshee qaladaadkan loo haysto ayaa ah kuwa aan laga difaaci karin baraha bulshada waxaa jira xildhibaano kale oo iyaguna ku eedeysan dembiyo qaran dumisnimo kuwaasi oo ay xeer ilaalintu ku daba jirto sida ila wareedyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen mucaaradnimada oo duufaan siyaasadeed ku noqotay somalilan ayaa derbiyada jabsatay iyada oo qaranka somalilan oo la wada leeyahay iyo aragtida lagu kala duwan yahay ay si weyn isagaga dhex qasmeen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka somalilan wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan